waxa la filayay caalamka 1990kii markuu ruushka burburay ee dalka awoodiisa ku urursay gacanta reer galbeedka inay adduunku nabad iyo horumar iyo barwaaqo gaari doono waa shucuudii iyo dictatorada laga tagay dadku dhameed dimuqraadiyad ay u guureen qolada reer galbeedka way ugu hoggaamisay laakiin waxa noqotay ka daro dibida marka la isu qiyaaso 91kii ilaa maanta waa dhowr sanadood iyo dhowr sanadood kale ka horreeya adduunka marka la isu qiyaaso inta falqalay dagaal ka dhacday saddex goor ay ku soo laabmaysaa sanadahan dambe ee meel gudaha adduunka looga taliya waxaa murmay dagaalo cusub oo ay ka mid tahay waxa la yiraahdo identity war ama isu sheegasho waad maqlaysaana meel kasta laba dowlad baa meel isku haysto wuxuu xiray qolada iyo halka degan dadkayga halka degan afrikaan iyadu qarsiyo mara waa qolo iyo bulshaa isku diraysa meel walba soomaalidu waa la qabsataa inaguna waa la qabna waxaa taa dheero soo baxay dagaalo diimeed oo waa arkaysaan dadkii islaamka ahaa baaba istiraaya nin masaajid ku leeyahay filayaa leeyahay waa argaxis waa uu ku fiin oo nin baa kala gaalaynaya ku kala oranaya kaasi wuxuu gaalay jimceedaas isagu gaalaynaya dagaaladu wuxuu culus waa dagaalo diimeed oo dhibaatadeeda waxaa kale ku soo kordhay burcad badeed oo u badan madaqadeenna weyn gada geeska afrika mar haddii adduunka horda wuxuu soo gooshay waa maraakiib ganacsi inaguna waxaanu alla marinka baynu hormaalnaa ugu muhiimsanaa adduunka ta wax ka dilaacay burcadeed waad ogtihiin inta goora qiimaha cuntada iyo alaabta miisanaa ay koodayso markii ay burcadeedu sii kortaba inagana waxaa nagu sii kordhaya faqriga dowladaha geeska dib oo dhan iyo kuwa wadaaga badan cas kuwa xaggaa ka xiga iyo kuwa xamiisu xiga dagaaladaas saamintooda inagana u yeeshay siyaalo badan ugu hase yeeshee waxay ilaahay mahadiya shacabiga soomaaliland iyada oo iskaashanaya ciidamada kala duwan iyo shacbigeeda dalkooda wax walba u horay dalkooda jeclay inuu ka badbaadnayd burcadeed burcad badeed iyo argagixiso hal fal oo qura ka dhacay dalkeenna mar taariikhda 2008-dii markii la qarxiyay saddex meelood hargeysa ka mid a ay ka mid tahay madaxtooyadu inta kale nabadgelyadu ku jirta xilli qaasanoo waana wax ilaahay lagu mahadiya mar haddii aynu amniga ka shaqaynayno amnigu wuxuu ku imanayaa inaan helo degenaansho siyaasadeed hadday dadku siyaasiyan ama qabaliyan ama diiniyan isu khilaafaan dee qur-aanku in badan buu sheegay khilaafku wuxuu leeyahay watadhaba riixukum ayaa ilaahay sharafta idinka tegaysa markaas khilaafta waana waxbarahti kaloo loo soo joogay waxaanu ku kacnay inaanu qaadano oo dastuurkeenu jideeyey siyaasada furfuran ee dimuqraadiyadda ah ee tartanka axsaabta sida aynu sheegnayna waabala naguma jirtaa inna waa ku faana inaanu saddex madaxweyne iyo saddex gole deegaan iyo laba wakiilada ah doorasho ku keenay hal qof iyo hal qof oo nabad ku kala wareegay ilaahay nabadda ahay noogu sii wada waana talo wanaagsan aynu horo soo dhaano 7-kii doorashadii dhacday halkaa wax cusuba ka yimid labadii axsaabtii tartamaysay kii ugu horreeya axsaabtii tartamaysay 7-kii kii ku xigay wuxuu dhahaa 80,000 cod hase yeeshee xisbiga labaad ee kaalinta labaad galay tartankaasi inuu aqbalo natiijada si fiican ugumu qancin waxaana ka muuqata 7 sano ka dambeeyey tallaabooyinkiisa waayo waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadin taban ku yeeranaya deganaanshaha dalka iyo siyaasada ku socota bulaanka iyo sawaxanka iyo khilaafka badan ee ka socday xisbiga labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga soomaalilandna uu soo haqaltaago oo isu soo baxaysto inuu qaranimada soomaaliland waxyeelayo tusaale qura soo qaadanaya iyada oo qaran difaac ugu jiro qaranimada guud oo meelo badan laynaga ducaducaynayo adigoo naga ducaducaynayo ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay
بشيء أغسط كوبية توين كذي بورتان قاعد نباه إلا أقول له أي إذا ما ذكرن بوريس كهاري هذا ما ذكرن سوى شيء نفترضه ولا نقوله إذا شل كارع مشروع عصوها حالا أقول كوا قد سعد كنورين بقرن كسمائنا وحنقصه كوبية كوبا حيلا شل ورعا خرطوا كل عدد ويه إن agar qabayaala magaca ku dhigayaa oo kooxeyn way samayn kartaa waxaan ku dayaa qaran ahaan inaga go'aana in gacan ku dhigashada halkeena cadaalada oo qaan shirkaas meel kale u dhigto oo shirkaas gudaha ka dhacay qaanu meelo balaaran oo kale iyo siyaabo kale aan loo maareen xidba dambira xidba qalada dambi ka shay xidba waxa loo horkeeyay hadii ay saahan wuxuu noqonayaa xaruun inagu yaala وأنا أقول لك أنا أقول لك